kulan waa wanaagsan daawadayaal wali waxaan ku suganahay xaruntii ay ka socotay een carwada bugaagta ee markaas 19aad in halkan garabkayga waxa taagan abwaan abdalla haaji ismaan oo ka tirsan abwaanada waaweyn abwaan ugu hore wax ku soo dhigay aad iyo aad baa maasantahay waan dhowahay bal carwadani waxyaabaha kaga duwan tahay iyo waxyaabaha ku aragtay muhiimadda u leedahay bulshada in la soo bandhigo haa bismillaahir rahmaan rahiim horta Hargeysa International Book Fair bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa faa'iido weyn oo weyn ayuu u soo hooyay Soomaaliland aanu dhinacankeega waxa weeyaan dhinaca maaragtay la yiraah intaan la bilaabin ka hor wuxuu jaamac qabanqaabiyaa ama book fairka Hargeysa ay qabanqaabiyaa in dhalinyarada la baro qoraalka toolmoon iyo curinta sheekooyinka kolkaasay waliba sheekooyin bay soo qoraan kolkaasay abaalgudna la siiyaa anigu 15 sanadood sanadkii hore 2008 un bay dhaafay intii kaloo dhan waan ka soo qayb galaa waana joogaa kolka faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan dhalinyarada ka faa'iiday maanta kuwii markaa bilaabay maaragtay inay wax ka bartaan maanta waa dad qoraaya oo in badan oo wax qorta ayaa jirta yacni faa'iidada ugu weyn ee book fair-ku Hargeysa keenay anigu taabaan u arkaa sanad kastana xabaad ay soo biira oo yacni oo faa'iido ah sanadkana waxay marti qaad ay waxa martida lafdhabarka ah laga dhigay waddanka Senegal qoraayaal badan baa ka yimid doona meelo kale oo badanna dad baa ka yimid oo wax qora waddamada jaar annaga reer Jabuutiyana waxaan na casuumay oo na lagu casuumay maanta dhowr iyo toban qof yaan nahay oo kaga soo qayb galnay qaar jaamacadda ka tirsan qaar wasaaradda dhaqanka iyo maxayada dhalinyarada ka tirsan iyo qaar maxayada Soomaali Pen ka tirsanba marka yacni waa wax weyn ummad oo dhan way isku aragtaa nin walba buugii uu maaragtay soo qoruu soo bandhigaa marka annaguna insha Allah wixii aan qornay buugag ayaan keenayna oo soo bandhigi doonaa haddii aan leeyahay waa maasanta waagaag een marka buugaagtan dee bulshada qaarkood kulli qaar baa fahansanay muhiimadda ay leeyihiin in la soo bandhigo oo qof walba wixii uu qoray walgaanu ku soo bandhigo maxaad ku dhiirigelin lahayd horta anu inta badan dhalinyaradan dhiirigeliyaa waxa weeyaan akhristaha maanta waa qoraaga beritoola waxaan odhan lahaa dhalinyarada inkastoo xoog u yimaadeen ay aad u jecel yihiinba waxa akhriya nin kastoo Soomaaliya meeshuu doonaha joogee hadduu doonay wax qoro waa inuu wax akhriyo marka wax akhridid ayaad beritoola noqon kartaa qoraa buugna laguma bilaabee maqaalo yaro kooban iyo sheekooyin yaro kooban iyo waxaaba la qoraa marka waxaan odhan lahaa wax akhriya oo wax akhriya book fair-kana ka faa'iideysta dhinaca Jabuuti oo kale bal sidee bay uga soo qayb galeen bulshada anagu si fiican uga soo qayb galeen waana la casuumay marka yacni waan ku sheegayo ilaa 18 qof ayaan hon kaga soo qayb galnay qaar professoro jaamacadaha macallinka ayaa ku jira qaar kale qoraya ku jira qaar wasaaradda dhaqanka ayaa jira ka shaqeeya jira kolka wafdigana maanta waxaa madaxno ahoo lagu soo daray gabadha wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka u qaabilsan arrimaha dhaqanka marka wafdi dhan baan nahay reer Jabuutiyana deed kulli halkaana waan qabanaa bandhigana waa la qabtaa maalinta Soomaali Pen shirarka waaweynna waa lagu qabtaa dhiirigelinta af soomaaliga iyo waxaas ayaan xoogga saarnaa waa maadsanta aad iyo aad baad maadsantahay abwaan aad baad kugu mahadcelin thank you very much hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaali ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.